habeenka halkaran iyo halabuurka hirgalay oo habeen istuusa halabuurka hana qaaday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxa habeenkii xalay lagu soo bandhigay oo nasiib u helay habeenkaasi halabuur Mustafa Siciid Salebaan Qaraami munaasabadan oo ahayd mid aad u boqornayd oo hanaanka dhicitaaneed si heer sare loo bilay ayaa waxa ka soo qayb galay abwaano qoraayo halabuuro saxafiyiin majaajilistayaal iyo boqolaal dhalinyaro oo isugu jira rag iyo haween Mustafa Siciid Salebaan Qaraami oo goreyn goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu madashaasi ku soo bandhigay gabayo geeraro iyo maansooyin kuwaasoo kaga mid noqday bandhig hibeedkan iyo himilo ee sanadnaha ah nolosha weeye sunnaha iyo baydadkeeda ku dhaqan basarkii asxaabta dhayaha ku bidhaamay meel fog ballaadhina garashadaada booskii caashiyo khadiija cashoona la garanayna ummul mu'miniin iyo khadiijaba booskii caashiyo khadiija bartii faadimo hadhaafin sumaye samirkeedii beegso bilcaamaha reer galbeedka adaa boqol jeer ka roone inaad bedesho afi roone billaahi calayk tusaale la dheehdo bal maadahaad indha weydba waatan qafilay qafkii masadae qalbigayga waatan ka jaray qodobadeediye ma qotomini masooyinkii qarada weynaye qaab kastaba markii loo dhigay qiimo bil noqotay waatan dibnaha qoobasheen amusqaybaye geesta kale abwaano iyo xubno ku hadlayay afka naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaraan ayaa halabuur Mustafa Siciid Salebaan Qaraami ku ammaanay kaalinta uu kaga jiro bahweynta abwaaniinta ee gobolka Togdheer. Mustafa Qaraami kulley waa abwaan aan ku tilmaami karo runtii inuu hibo aad u qiimo badan Ilaahay ku manaystay. Waa abwaankii hariyo himiro loogu sarreeyay kaalinta koowaad noo galay. Waxay hooyada ka hadlaysaa run ahaantii aad dareenka qofka dee waalid dul waalidiintaas markuu u fiirsado dareenkiisa aaday shucuurtiisu u kacaysay ayaa laba beydo aad u qiimo badan qabtay waxay ahayd sannadu dhulkiiyo cagtaada dhabtiyo hooskaaga. ugu dambeyn guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaraan Mustafa Cismaan Magaalo ayaa sharaxay macnaha uu xambaarsan yahay habeenka halkaraan iyo halabuurka hirgalay isagoo intaasi ku daray in naadiga halkaraan uu yahay mid ay leeyihiin bulsho weynta reer Burco gaar ahaan bahda qoraalka iyo abwaaniinta. sugaantii tirada badeed oo halkan ka soo jeeday habeenkii isugu kaaya dambeysay waxay ahayd oo filaya barnaamijkii han iyo himilo habeenkii uu sugaantiisa ku soo bandhigay qayb ka mid a sugaantii wadaniyadda ka tiriyay ee uu tartanka kaga qayb galay. sugaantaasi waxay lahayd bartilmaameed ama ciwaan bay lahayd markaa sugaantiisa kale oo dhan inta badan maan garanayn ama hore umaan dhegaysan ama madal babliga uu ku soo bandhigay maan daawan laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan caawa in badan dhegaystay sugaantii halka ka soo jeediyay oo runtii qolyaha sugaanyahanada qiimeeya hadday caawa joogi lahaayeen rikoord kale ama bilad kale suri lahaa abwaanka caawa. xubnaha dambe ee firfircoon ee halkaraan qof kasta oo hibo leh sugaan ha noqoto qoraal ha noqoto hibooyinka ay dhiirigeliso halkaraan qof kasta oo isku arka ama leh halkaraan way soo dhaweynaysaa gacmo furan inay xubin ka noqdaan inay fikirkooda ku soo biiriyaan. waxaan jecel lahayn inaan dareenkaasi aan idiin sheego inay halkaraan tahay meel aad leedahay. Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.